ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen deegaanada kala ah Jilyaale, Shamiido, Qajafay iyo Buurkaamo Bareeyo oo ah deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa baacsiga maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab iyo ka hortagga dhagarta ay u maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan inta uu socday waxay ciidanku ku burburiyeen goobo gabaad u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna nolosha ku qabteen horjooga lacagaha baadda ka aruurin jiray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen. Howlgalkan waxaa sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 72-aad ee xoogga dalka, guudooyinka 72-aad iyo 18-aad ee gumaan dooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Cali Cabdi Saciid Cali Geed, warbaahinta ciidamada qalabka sida gobolka Shabeellaha Dhexe.